daqiiqad kasto ka mid ah inta ay kabaha xiranayso nafteedu waxay geli kartaa xaalad aad u adag. Khatar ay ku sugan tahay gabadhan laakiin iyadu war kama hayso. Jawigeedu waa mid aad isaga degan, sidoo kalena waxay iska dhageysanaysaa hees oo dhagaha waxa ugu jira headphones. Waxa xaggeeda dambe soo socda oo soo daba ordaya xayawaan duurjoog ah. Bahalkani waa dadcun halis badan oo waxa laga yaabaa qofku helo kaliyata inuu ka tago lafihiisa. Wuxuu ku nool yahay oo lagu arkaa dhulka qabow ee barafka badan. Magaciisa English ahaan waxa lagu yidhaahdaa Pier. Sidoo kale haddii aad garanaysid af Soomaali waxa lagu yidhaahdaa xayawaankan noo faa'iide oo nagula wadaag dhanka commentiga. Ilaa imika may dareemin xayawaanka halista badan ee dhabarkeeda soo ordaya. Goobta ay gabadhani ku sugan tahay waa cidlo, sidoo kalena waxaa da'aya baraf aad u fara badan, jawiguna wuu xun yahay. Codka iyo riinka uu bixinaya baldhawaaqa uu bixinaya xayawaankaas waa mid xitaa laga dhex maqlayo muuqaalkan. Gabadhani waxaa soo dhan waxba kama ogaa, sidoo kale xitaa may dareemin halista ay gashay. Barafka ay iskaga ciyaaraysaa jawi aad u qurux badanna way iskaga jirtaa, waxaana sabab u ah heesta ay dhageysanayso. Bal sawiro aanba qiyaas gabadhani haddii ay ogaan lahayd ka waran xayawaanka sidaas u weyn ee xaggeeda dambe soo socda. Runtii naxdinta iyo argagaxa ay dareemi lahayd ayaa waxay u sababaysaa inay awoodi weydo sidanay hadda u socoto inay u sii socoto. Markii sii socankar weydo, taasina waxay sababaysaa inay dhacdo, kadibna bahalkaasi sidaa ku soo gaadho. Qofka haddii uu naxo waxa yaraata awooddiisa, sidoo kalena ma keeni karo xeelad aanba xal uu naftiisa ku badbaadiyo. Markii ay gurigeeda tagtay waxay dib u daawatay muuqaalkii ay iska soo duubtay, balse waxaa kaga soo baxay arrin argagax badan. Waxay la yaabtay halista ay ku sugnayd iyo sida yare fudud ay ku badbaaday iyadoon xitaa ogaanin. Muuqaalkiina waxay ku soo bandhigtay aanba ay ku soo baxisay dhammaan barbaraha bulshada. Waxay sheegtay sababtay ku badbaaday inay ahayd heestii dhageysanaysay, balse Ilaahay ayaan uga dhigin maalinkaas waqtigay dhiman lahayd gabadhani. Waxay ka badbaaday dhanka Ilaahay oo umay qornayn inay dhibaato soo gaadho maalinkaas. Daawada haddii aan adiga su'aal ku weydiiyo, weligaa intaad xaalad halisa xda u gashay xagga min allaahida uun ma ka badbaaday? Nagula wadaag dhanka commentiga haddii ay marku soo martay xaalad sidoon oo kale ah, amba aad ka badbaaday khatar kugu soo wajahnayd. Sidoo kale waxaad ogaataa amba aynu muuqaalkan ka baranaynaa, noqo markasta qof feejigan oo og kana warhaya waxa ka dambeeya. Haddii aad socotid, eeg markasta xaggaaga dambe. Waa anigoo ah Nadir Siciid. Muuqaalkani kulliba uu ku soo gaadho waa daawanaysaa ee haygala bakhaylin like saar si ay anigana dhiirigelin iigu noqoto. Mahadsanid, u shargare oo la wadaag videogan asxaabtaada iyo faamiligaagaba. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay. Where?